kusoo dhawaada cashirkii 2018-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa kombiyuutarkaaga haddaad ka dareento culays, sidee loo fiiriyaa culayskaasna looga bixiyaa, haddii ay jiraan faylal ka buuxsamay oo qashinana looga bixiyaa kombiyuutarka, xawaarihiisana sida loo kordhiyo kombiyuutarka ayaan ku baranaynaa cashirkan. Haddaad rabto inaad ogaato barnaamijyada kombiyuutarka socda ee maskaxdiisa mashquulinaya, waxaad samayn kartaa inaad right click ku siiso star menu-ga. Haddaad right click ku siiso, waxaa jira wax la yiraahdo task manager. Markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaya task manager. Haddaad tagto performance, waxaad arki kartaa kombiyuutarkaaga CPU-giisa soo u shaqeynayo, memory-gaagu say u shaqeynayso, hard drive-kaaga drive-siisa u shaqeynayo, iyo internet-kaaga xawaarihiisa. Anaka hadda waxaan xiiseynaynaa oo process waa programmada hadda furan. Saad u ogaato programka ugu badan oo CPU-gaaga isticmaalaya, waxaad ku dhufan kartaa halkan. Wuxuu kuu sheegaa programka ugu percentage-ka badan hadda oo furan waa task manager, waa midka hadda noo furanba. Marka programkii markaas furan oo kale ayaad ka ogaan kartaa midka ugu badan ee CPU-ga isticmaalaya. Hadda kan oo kale CPU-ga wuxuu isticmaalayaa si aad weyn. Programkan oo kale anti-malware waa programkii naga celinaya fayraska, wuxuu u baahan yahay 25% inuu CPU-ga isticmaalo. Marka saa u jeedo, programkani waa program naga celinaya shaqo badan noo qabanaya. Marka kombiyuutarkaaga hadaa rabto inaad ogaato programka ku dhibaya, meeshana laga ogaadaa waa la taabtaa waxa la yiraahdo undo task, ama right click lagu siiyaa waxa la yiraahdo undo task. Asaga dhanba xir waayo programkaas, iga xir. Sidaas waa kombiyuutarkaaga si kamida sida xawaarihiisa wax looga bedelo. Haddaad u baahan tahay kombiyuutarkaaga hard drive-kiisa xawaariheeda inaad wax ka bedeshana, waxaad tagay this PC ama waxaad tagay file explorer, this PC aad tagay drive C, aad tagay waxa leedahay right click, waxaad ku dhufanay general. Markaad tagto ayaa waxaa ku dhufanay disk cleanup. Disk cleanup markuu kuu soo saaro ayaa waxaa kuu soo baxaya Windows-kan oo kale. Wuxuu kuu yiri downloaded programs iyo temporary internet files. Haa, waxaan leeyahay faylashaas iga tirtir, cleanup ayaan ku dhufanaa. Markaas kadib waqti yar oo qaadanaa inuu iga nadiifiyo, wixii hadda aan taabto iga nadiifi ayuu nadiifinaa. Waxa kadib waa ii soo saaray, wuxuu yiri waan ka nadiifiyey. Okay, aan leeyahay faylashaas ma tirtiraa, tirtiran leeyahay ayakana. Faylal waxaa jira log badan oo kombiyuutarku kaydiyey. Marka faylashaas temporary-ga ah sida ku meel gaarka loo kaydiyey, haddaa tirtirto kombiyuutarkaaga xawaarihiisu waa isbedelaya. Marka faylal badanoo si ku meel gaara loo kaydiyey ayaan tirtirna. Marka sidaasna waa si kamida kombiyuutarkaaga xawaarihiisa sida wax looga bedelo. Haddaan rabno kombiyuutarka inaan program ka tirtirno, waxaan leenahay start setting, waxaan leenahay apps, waxaan tagaynaa app and features, waxaan dul tagaynaa appka aan u baahanahay inaan kombiyuutarka ka tirtirno. Kaba soo qaado kale, haddaan rabo inaan tirtiro acoustica mixcraft oo ku dhufanaa, waxaan leeyahay uninstall. Haddana programka ma bixina, yes uninstall. Programkaas waa u baxay automatically, ma rabtaa asaga dhanba bixi, next finish. Programkaas waa la iga baxsh. So acoustica mixcraft waa u baxay. Haddaan rabo inaan bixiyo acoustica effects packna waa ku dhufanaa, waxaan leeyahay uninstall kale, yes. Sidaasaa program kombiyuutarkaaga looga bixiyaa.